ندم قناع المياه ندوبنا حين تعالي سكمر كتشوك تموصو وتوصوصو دقاق هدي على الأردن أيوة بيحب أكو عسل مدحوينا به حبالها بقول شراء أكو يالا قدها مجالة دهار جيسا يا وحا وحا يالا بانسو غارسي إسلامر كانا دباتو علوسو جيستي دهاتك روب كي كدائي مجالة دهار جيسا كواسي أو سببي إن حبالها ساي صوفقان إسلامر كانا لفيه قوب تاسيكو شراء ودادكو غادو وحانا قوب تاسيكا هادلي إهلا دقار كميدة دادك قوب تاكو عسل يسيدو كرا داد قيلا دانو يمي او سو غاردي مركا اي كوار هلان دباتة دا علوس اي سو غاردي حباليه بقل چري وعنا اي شايجين اهل دا قار كمي دا دادك غوبتا كو آساني ان قار كمي دا حباليه غوبتا نكو چري او دادكو قادي اسلا مركانا ان تهارساني اي هلسو يهين انو دادكا لقادو وحانا اي فارين او درين اهل دا دادك حبالها بقل چري كو چرا يسيدو كلا حكومة دا وحانا اي كو باقين ان سيدقسال لو سو غاردو نيقو احمد يوسف عمر halkaan u joognaa waxa weyn xabaalihi boqol jiray oo roobkii waa weynay imka dambeeytay ay taadki meelo badan gooyeen oo xabaali arkaysan halkaas ku xabaali soo baxay barigi hore gabyan kala dhigay wixii ka dambeeyay ka dib soo baxeen markii hore xagga run baahay dadku ay ku maray laakiin imka labada dhanba xagaana dadku uu ka dul dhacay xabaaliba marka xabaali badani way degeen halka markii hore doox ma ahayn waa doox yar oo dhawaan u bilaabmay markii hore wax iska ahayd banaan laakiin dhawaan buu bilaabmay marka xabaaliha kale ahaa qaar badan buu qaaday ilaa halkan 20 xabaal oo dhawaan uu qaaday intaan la dhigin gabyanka gabyankaasina wax badan buu badbaadiyey khayr allah si cid dhigtay wax badan buu badbaadiyey marka imkan waxa doonaysaa in loo kaco oo tacab fara badan loo galo oo la isugu yimaado magaalada hargeysa u dhantay halkaas lagu aasi jiray haaji geyd baa ku aasan haaji maateen baa ku aasan jirdi xuseen baa ku aasan hadii aan la oranayo biixi baa ku aasan madaxweynaha aabihi haddii la umada ilaahay intii madax magaalada hargeysa ama tijaareed ama culimo ahayd oo dhan ayaa ku aasan waxa weeyaan dadkaas oo dhan waxaanu ka doonaynaa dad dadkaasi dadkoodii way dhaqayeen oo wadanka way joogaan xabaalihiina dad baa la tagay waa la soo sawiray halkaas ay ka arki doontaan waxa loo baahan yahay in loo soo gurmado oo xabaalaha gudi loo sameeyo run ah oo intii hore ay awla baabiin jiray ahayn cidii baabiin jirtayna ay wadada ka baxdo dadka meesha ay dhibayaan oo meesha ka shaqeeyaan gudi loo sameeyo akood loo sameeyo de umada ilaahay wixii ay wax kaga aasanay wixii islaame samafal doonayaana ay ka hadlaan meeshaasi oo wax ka qabtaan oo jiin dheer la keeno oo biyaha loo jeheeyo dhibaato iyo hawl gaadhay xabaalihi taas oo dadku qaaday xabaalaha qaarkood la fiilay tagay qaarkood soo qoday qaarkood jireer buu ka sameeyay marka waxa la ogeysiiyay dadweynaha dadkoodu ku aasanay dadkii iyo cidii daneynaysaba in ay xabaalihi boqol jiro maanta halkan isku yimid guddina loo sameynayo kabacdi si wax looga qabto deyna loogu sameeyo daadkiina looga digo waxaan ahay dadkii deegaanka ah ee weliba xabaalaha dariska la ahaa qal hore waxaan gurnay ilaa 12 xabaalood xabaalihii way soo wada baxeen 19 jarba xaafadihii kasoo go'ay wada malihin oo waxaan gur baabuurta iyadu dibaddaasay habeenkii barida lafihii xabaalaha ayaa imka noogu daran gurmad degdeg ah ayaan u baahanahay degdeg dowlad iyo shicib iyo inta imkaysa sharaxaysa iyo intii hore dowladu haydba warwaawo ooyadiin yaabihin waawooyooyinkiin habar yaarihin miyayna damqanayn miyayna duubnaxayn taaliska marka joogto muso toosu soo dhaqaaq xabaalaha eeg casuqa soo dhaaf xabaalaha sheekha eeg adaha qiiroon adaha qabya tiri marka xabaalahaasi waxaa dhibaato badan ku haya daadad ka soo rogbada isha cubasha laagta isha cubasha la yidhaahdo ee garabid ka soo jeeda daadad ka soo rogbada ayaa dhibaato badan ku haya waxayna halis ay u jiheen xabaalihii badankoodu inay daadadkaasi ay qaadaan marka waxaan ugu baaqayaa had iyo jeer cid alle cid kastoo xusriina iyo dadkii ehelkoodu ku aasnaa guda iyo dibadba iyo dowladda oo aan leenahay gacan weyn iyo aragti ballaadhan ha u yeelato ha soo aragto dhibaatada haysata dadkii xabaalaha ku aasnaa iyo dadkii deegaanka haaba dhibaato badan bay daadadkaas ku hayaan daadadkaas waxaa la doonayaa in laga qabto xagga sare oo inta assessment lagu sameeyo la ogaado halkii biyaha xuguu ka soo dhacayaan haddii magadeeri lagu sameeyo xabaalaha lagu xiro wax la wax faa'iido la ma jirto daadadkii way imanayaan waxa kala go'an xaafadii boqol jiray eegas boqol jiray iyo magaaladu way kala go'antay meel la isku maraa ma jirto madaxweynaha soomaaliland waxaan u sheegaynaa mudan muuse biixi cabdi madaxweyne dadka ku aasan waa dadkeenni iyo dad shisheeye maaha waa dadkeenni waa kuwiina dhalay waa kuwiina la dhashay waa hooyooyinkan iyo aabihin iyo awooyadeen
وادوكتي مسش مسن بيحيو واتمدوا عجها قد كنت مدوا وادجي تاجنا أساس بدن الصهر علينا وادل تاجني ما أنت حبالي التقاني كم يقانان بنان عدل أويان مركا هدي إن أندير كان حاو كويل حبالها الشيخ مسد عالي وحن كعصنا بنا دس سودل تاج تمرون ما أنت واحد هكذا سوقني مد إلى نسور قليلو وحبالي بقصره وأيكو عصرين دت كني عنو تعلين ومن توضّد إن عوّل بك قرية وروح في جوجو أيوة هي الأد والجارسيين لكن دتك ما تمهم في حوالين الكور قليله اللي محن كل هذا حوالها إنه ما تفحص قبرنا وضّد كاسي مجرد سحلا قبته تضّد كقاري محي هذي دي دولة دي الشعب دتكو دتكو بكورة أصلا وهو بهي بيها سين دش اللي قدوه هل كي لقى قبر كرنا لقى قبته لكن وح كرو ما أنت هل كانوا لوسوا علم كرا ما يجران تد نول بيجي ما كقاطنا يعني بابورنا بس هو يدو ما هاي هيدي بيا ما عبنا حارك بيها نعبنا كل كروب كدو ما وضع ونص عمر ما هاي سنو ما لانو كانوا ما هاي سنو تدي بعثة ده وين بان هاي سته جمعها جمعيسة سجال كارورنيمو إنها كالسقيمة ده هدي الله يلا ساسا يلا بلنا عدي تناين ساي